kulan wacan wanaagsan idilahaantiinba meel walba joogtaan iyo si walba isaga maqalkeenna idiin soo gaadhaya ku soo dhawaada warkeenna qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dagaallo iyo sidoo kale rabshado ka socda magaalada muqdisho 24-kii saac ee u dambeeyay kuwaasi oo ku kala dhacay siyaabo kala duwan maalin kasta magaalada muqdisho waxaa ilmaynaysa ama ilmadu ay ka qumanaysaa hooyooyin soomaaliyeed kuwaasi oo siyaabo kala duwan caruurtooda loogu laynayo gudaha magaalada muqdisho maxaa laga filan karaa hay'adda sirdoonka qaranka NISA kadib eedeymihii uu soo jeediyay Fahad Yasiin iyo sidoo kaleeto doorashada cusub ee hoggaanka hay'adda sirdoonka qaranka NISA tan iyo intii uu soo galay Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa in waxyaabo waaweyn ay iska bedeleen amniga iyo sidoo kaleeto kala dambeynta magaalada muqdisho iyadoo la arkayo ciidamo si gaar ah u bartilmaameedsanayo siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dadka ka afkaarta duwan dowladda haatan talada hayso islamarkaana lagu eedeynayo in ay ku jireen ama ka mid ay ahaayeenba dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyadana si gaar ah ayaan halkan ugu lafaguri doonaa waxyaabaha haatan ka socdo magaalada Muqdisho iyo dhammaanba guuxa siyaasadda ee laga dareemayo gudaha dalka Soomaaliya dhanka kalena kiiskii Ikraan Tahliil ayaad moodaa in mar labaad loo adeegsanayo siyaasadda iyo sidoo kaleeto habsami u socodka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mar labaad la horgeeyey in ay magacaabaan guddi kuwaasi ama guddigaasi oo qaban doono howlo ay mar hore qabatay maxkamadda guud ee dalka Soomaaliya taasi oo markii dambena maxkamaddu ay sheegtay in ay gebi ahaanba dadkii lagu soo eedeeyey kiiskaasi ay ka madax bannaan yihiin dhanka kalena eedihii loo soo jeedinayay hoggaanka hay'adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ayaa qaar ka mid a waxa ay noqdeen xaqiiqo iyadoo faamilka Ikraan Tahliil ay sheegeen in markii horeba arintaasi ay tuhun weyn ka qabeen waxaa lagu diiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya proposal ama soo jeedin u soo jeediyey laba garsoore oo sarsare kuwaasi oo ka mid noqon lahaa maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya arintaasi oo ay ku diideen guddiga amniga qaranka ee dalka Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo sidoo kale guddoonka golaha shacabka iyo kan golaha aqalka sare arrimahaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah oo ay ka mid tahay ra-iisul wasaaraha la filayo in saacadaha soo socda uu ku dhawaaqo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyadana waa in la wadaagi doonaa qofka ama shaqsiga uu noqon doono hadduu eebeedma daawadayaal haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barteena youtube-ka aad soo booqato channel-ka subscribe saar oo sii gaadhsii asxaabtaada kaleeto waad ku mahadsantihiin daawashadiina sidaad la wada socoteenba 24-kii saac uu dambeysay ilaa iyo toddobaadka u dambeeyey baan dhaho waxaa ka socda magaalada muqdisho weeraro lagu aargoosanayo ama u egba kuwa aargoosay kuwaasi oo lagu qaadayo dadkii mar la shaqayn jiray ama odayaasha ka mid ahaa ama siyaasiyiintaba ahaa ee la shaqayn jiray dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrimahaasi oo siyaabo kala duwan u dhacay ama weeraradan oo ay fulinayaan qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka dalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto dabley hubaysan oo ayagu la sheegay inay amarro ka haystaan hay'adda sirdoonka qaranka NISA ayaa waxa ay qaadayaan weeraro u eg aargoosi kuwaasi oo lagu kala qaadayay saraakiisha xilka laga qaaday iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a odayaashii ergada ahaa hadday noqdaan kuwii soo doortay xildhibaanada hadda jooga iyo kuwii ayagu soo dooran lahaa xildhibaanadii ayagu ku guuldareystay inay noqdaan golaha shacabka arrimahaasi iyo waxyaabaha ka jiro ayaan halkan ugula wadaagi doonaa barnaamijka waxaa igu weheliya saaxiib Kaysantaag oo isha ku hayay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gudaha magaalada muqdisho iyo guud ahaanba gobolka banaadir isaga ayaana ka wareysanay Santaag maxaa u dambeeyey bal adoo noo soo kormeeriyo aad iyo aad baad u mahadsantahay wacaane ummadda soomaaliyeedna waan salaamaynaa marka koowaadna waxaan leenahay midnimada soomaaliyeed unbaa muhiim ah midnimadaha lagu dadaalo ayaan leenahay soomaalida dhinaca kale haddii aan su-aashaada u gudagalo adi weydiisay soomaaliya nin baa waxaa laga sheegay hebel hooyadeen maxaad ku taqaana indhali dad cunno bay ku tirsatay wi marka dowladda hadda jirta ee Xasan Sheekh Maxamuud horey waa loo yaqaanay xukunkiisa horey waa loo yaqaanay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo horey baa loo bartay Sheekh Shariif horey baa loo bartay nin walba oo madaxweyne ka soo maray Soomaaliya taariikhda ayaa xustay oo waa la yaqaanaa habdhaqankiisa waa la yaqaanaa saddex habdhaqan yaa ugu waaweyn dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga filan karo waana midii horeyba loogu yaqaanay midna uu ku ammaanan yahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu ammaanaa dowladaha dariska ah in uu wanaajiyo isagoo oo rabitaankooda
ويالا او واحد ربان با اسمايا تاسينا امد الصوماليين نفتر كيادا قايبة بادن دان ايا او جرتا لكن سادح الرماد او سوين لو ماركتين لو يو او لغانا في لها ييبا جرتا ايدا كوباد وحاوية ان حاسا شيق محمد حلقي سيانا وين مسؤولين بادن إلا اللايي حلبانا إلا اللايي وسيرا إلا اللايي مدحتو يادا لا اسكوكو سوقالي دربيدا لا اسكاكا دادان ايي لما تبا انا ايكا جرتي تي ايضا هايت مقدشوي كبلابتي او ديلكا توسكا اي اللينتا معنى درادا سيدي بيها تاو سوال لابتي او شانتي ساني لسودا في لغان نستي داد ير او فراكو ديرسا ايا شانتي ساني لسودا في وحاوي ارقاق حسادو اي ديلين مركا مرتاسي مركا دولادو وحالي حسن شيخ محمود ارين تاسي واتسوع لسين ارين لو بحرانا ما هين ارين وطنكو مرورا كبحايا هايت شعبك سومالي درجدو دا هكا هلينينا مستقبل كان هزكا هلينينا تاريخ دينا ديبها وهلينينا ان امنيغا وحكا قبتا ايا ديلا دولادو ارتا حسن شيخ محمود مدى اللبات اللي قوية قاني وحاوي وحبوب كراس لبوبو او قبيلات كلوسينا وحاوي قبيل لوبديو ان هانتيدي او لبوبو دخلقي وطاكولها او لبوبو لولك دولادو ايلا هيدو لبوبو ان مساكينتا او عقف دبدي لقا قليو انتي بمقالة مقدشة مانتا ويكاس عطا محمدو سببتو اه وحا مانتا كاس عطا مقالة مقدشو واح طبان سانا كهور لغان نستي ايا هاتا مانتا ديبو بلغوي وحانا بلاوي حكومتان او هورينا ayada loogu eedeynayo 55 hadda dhamaatay ka horreysay loogu eedeynayaa ayaa dib u bilowday maanta marka magaalada Muqdisho dilka iyo bobka iyo barakacinta iyo shacabka oo cagcagaf dabada laga galiyo iyo waxa uu ku bilowday arin caadiya oo Xasan Sheekh Maxamuud laga sugayay baheeyba een aad ba maasan tahay een dhanka kale to een weeraradii 24 saac ee lagu qaaday magaalada Muqdisho een hadii qaar kamida waxa sheegtay ururka Al Shabaab qaar kamidana waxaa la sheegay in ay geysteen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya oo ay ugu horeeyeen hay'adda sirdoonka qaranka NISA arrimahan waxay weeyeen kuwa argoosi ah marka la eego dadka la dilay iyo sidoo kale ta meeraha la bartilmaameedsada een miya la isdhihi karin Xasan Sheekh odaynimadii iyo sidoo kale waxyaabihii lagu sheegay waxaad moodaa bishan hadan u talada hay'adda 28 cisho ayuu kursiga ku fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud dadka oo meelaha geystay ay kamid yihiin mahad salaad waa dad lagu eedeynayo in ay xiriir la lahayn ururka Al-Shabaab soo laysma dhigi karo weeraradii iyo sidoo kale to dhibaateyntii umada Soomaaliyeed lagu hayay ee lagana baqayay inay halkoodi ka sii socdaan ayaa si toos u bilow ha mahad salaad horta gabigiisa horta waa argagaxisaas naftigiisa argagaxisaaba sababtoo ah mahad salaad intaad ogeyday uu qeylinayay intaad ogeyday uu socday intaad ogeyday shabeelada kulba tagayay geel buu qalayay ol ola siyaasad buu ku jiray orod buu ku jiray een inta nin xilibaan u hayo xasaanad haya xasaanadii uu hayay dadku waxa weeye mas'uuliyiintu hoteelada lagu galay sababtoo isaga aan waxba loo gaarsiin maxay tahay isweydiin madan way midda labaad shalay waxa lagu eedeeyay ra'iisul wasaare in laga badbaadiyay oo dil rabay ra'iisul wasaarihii naftigiisa ba jooga nin waxa la yeeyay beenaale nin maqan iyo nin intay uu mar gashada ninkan beenaale ma aha eedaha loo soo jeediyo waa eeda saxa weeyaa la dhigi karaa ragga uu mar gashaday maqraati gashaday waa rag nool nool oo joogo waa rag saaxiibadii oo hadda la joogo marka taasi ayadu marka way iska cadahay een mahad salaad iyo qurshiisu way iska cadayd ayadu taas way iska cadayd laakiin waxaan u kala qaadanayaa mahad salaad iyo xukuumadda hadda jirta ee maxaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan u kala qaadanayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud een xubna ka agdhadhow oo qabiil ahaan ku difaaca ayaa mar waliba dhiiqo lagu u galaya oo dadka laaya oo dilalka badiya isagu laakiin waa nin ka hufan dilalka iyo waxyaabaha ka hufan way waxaa asagu targetkiisa Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyaa oo ilaah ka xog ka agdhow ay sheegaan in isagu u yahay nin hunguri weyn xagga lacagta nin lacagta urursada oo dhulka booba oo ganacsigiisa hormariya oo waxa weey guriya dhista oo inuu yahay taayadu way iska cadahay laakiin dhinaca nimankan la shaqeyntooda isagu lama shaqeeyay xubnaha ka agdhow ba mar walbaba luwaha dhiiqo u galiya madaxweynaha midda labaad aanu soo laabano santaago intaan tan labaadeed haysato aan u gudagelin waxa la sheegay in madaxweynaha laga diiday codsi uu soo jeediyo ahaa laba garsoore oo sarsare ama ka mid noqon lahaa maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya labadaasiba waxa la sheegay inay yihiin dad asaga ehel ahaan ugu dhow madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya arintaas markay imaatayna guddiga amniga qaranka iyo sidoo kale madaxweynayaasha maamul goboleedada arintaasi
way ku diideen waxayna sheegeen inaysan gabi ahaanba aysan arintaasi la qaadan karin madaxweyne xasan sheekh maxamuud maadaama uu hadda wuxuu boobi karay u boobay oon ogeyn in sheekh shariif sheekh axmed oo asaga isku qabiil ay yihiin uu ka dhigay ergeyga gaarka ee madaxweynaha ee dib u heshiisiinta dalka soomaaliya ninka la yidhaahdo cabdiraxmaan shukuur uu magacaabay ergey gaara oo asna abaaraha iyo sidoo kaleeto musiibooyinka u magacaabay arintaasina ay wasaarad ay lahaan lahayd shaqadaasi dhanka kaleeto wuxuu magacaabay saddex la taliye oo ay ka mid yahay la taliyaha arrimaha dhaqaalaha iyo sidoo kaleeto maaliyadda la taliyaha dhinaca amniga dhammaantoodna waxaa la sheegay waa dad xataa haddii ehelaan uga fogyihiin haddanana qaraabo hoose ay meel ka yihiin marka arintaasi waa laga diiday madaxweyne xasan sheekh maxamuud gebi ahaanna arintaasi waxaa loo arkay in uu kuraas boobayo waxaana laga codsaday madaxweynaha sida ugu dhaqsiyaha badan in ra-iisul wasaare uu soo magacaabo maxay tahay xasan sheekh maxamuud boobkan u bilaabay asagoon joogin wax ka yar asagoo jooga wax ka yar bil uu saxan yahayba boob waa lagu yaqaanay maxamedow xasan sheekh maxamuud wuxuu hadda bilaabay maaha boobka waa lagu yaqaanay qorshaha waa lagu yaqaanay wax la boobayso looma tilmaamayaba marka madaxweynaha looma tilmaamayaba ha marka looma tilmaamayo sababto ah madaxweynuhu hadda kama bilaabin wuxuu yihi dabaalxumada waxaad ka bilowday webiga hiriqiisa ayaad ka bilowday buy dabaalxumada xasan sheekh maxamuud kamuusan bilaabin hadda muumsan bilaabin shantii horu bilaabay qorsho uu kusoo socday ahayd maxakamadaha ay u badnaayeen waxay u badnaayeen waxay joogeen madaxtooyada u badnaayeen agaasinada base abgaal waxaa joogtay intaan la gaarin haguyabiyo xagga iskaba daaba iyo 4.5 iyo balaayiyo soomaaliya waxay dhahdaa iskaba dhaafa abgaal madaxtooyada base shantii hore waxaa weeye joogtay shaqaalaha joogay 95% ayagay ahaayeen agaasinada wadanka waxaa weeye magaalada muqdisho ee wasaaradaha waxay lahaayeen 30 agaasin ku dhowaad bay lahaayeen oo ku-xigeeniya agaasin buuxaba leh hadda maanta magacaabista inta uu magacaabay ee xubnooda u magacaabay ee xasan sheekh maxamuud uu magacaabay madaxtooyada wax kale mama joogaba xubno yar baa lagu reebay oo dowladdii hore ah oo waxyaaba waxa weye ha marka madaxweynuhu horeyba waa lagu yaqaanay qorshaha uu ku saxan yahay waddadiisibuu hayaa waddada iyadoo la og yahay baarlamaanku ay ogyihiin siyaasiinta ay ogyihiin maamul goboleedyada ay ogyihiin yay soo dhisteen oy ku soo dhisteen raalli ahaya in lagu ahaada iyo inaan lagu ahaanina iyo in laga diidiy inaan laga diidiyna waxba kama quseeyaba santago haddii su-aasheena kale aan u laabanno tan iyo intii dowladda hadda talada haysa ay qabsatay magaalada muqdisho hooyooyinkii aad bay u ilmaynayaan hadday noqoto dhul laga dhaco iyo hadday noqoto wileeshii u shaqaynaya ee bajaajileydaha oo iyagana canshuur lagu soo rogay haddii canshuurta diidaanna la toganayo xalay u dambeysay waxaa la dilay mid ka mid a dhallinyarada ku shaqaysata mooto bajaajileyda magaalada muqdisho kaasi oo lahaa laba xaas islamarkaana mooto bajaajileyda ka biili jiray labadii saxaas iyo sidoo kaleeto waalidiintiisa arintaasina waxaa sameeyey mid ka mid a saraakiisha ciidamada booliska ee ka howlgala gudaha magaalada muqdisho soo lasma dhihi karo kala dambeyntii iyo sidoo kaleeto amnigii 5 sano lagu naaloonaya magaalada muqdisho gacanta ayuu ka baxay horta inaan lilaa weyne rajco inta dhimata allahu naxariisto wacano dhimashadu mar walba way iska taagan tahay magaalada muqdisho haba kala badnaato laakiin waxaa in laga hadla u baahan wejiyada dadku ay u dhammaanayaan laba weji ayaan u kala qaadaynaa qarax meel intii lagu xidhay ay argagixisadu ku xidheen oo ay rabaan inay shacabka soomaaliyeed ku wax yeeleeyaan iyo dhimashadan kale ee askartu maalmihii dambe kusoo badanaysay askartu 5 sano ee lasoo dhaafay waxyaabaha askarta ku saabsan kiisaska askarta aad bay u yaraayeen waa kiisaska askarta aad bay u yaraayeen dad rayada oo la jirayo ma jirin baabuur la jirsinayo shacab la marinayo ma jirin laakiin qarax meel laga tuuray way jireen argagixisa waddanka ku jirta dhibaato ba-an bayna waddanka ku hayaan taasi marka way jirtaa dhinacan wax soo ifbaxay maalmihii ugu dambeysay baa saraakiishii midnimo qaran la baxay in ay maalin dhaweyd gabadhii naciimo miyay ahayd magaceedii in ay gaari in la marsiiyey kadibna ay ka carareen dhowr qof baa la socotay gaari baasaa loo dulmariyay bajaajta dhanayd baa gaari la dulmariyay marka ciidamadan midnimo qaran waa ciidamo waxaa weeye intay gadoodeen muddo 1 sanabay ku jireen meel duur ah waxa weeye magaaladan bay la yaaban yihiin ise waxankeediiyo waxaan quruxda badan ee gawaaridan aad isku yacayay la yaaban yihiin baan u malayn
وحاوي جاري وكنت المري هبل بطل المري سدح بي مالين دوي طول مريان هل هل مال انت قولي دبدا كجليين يي دبدا انت افك كجليين دبدا وقبل الحين ان قبلنا سوي تشيرين قبلنا وي تشيرين ويل حاله بي تشيرين بتاش سا ويلكا كما دحين او شل كما دبانين ولا دول مريبا isoo ku jira la dul mariyay aad baa maasantahay een daawadayaal een waxaan een intaas ku soo koobeynaa wararkii aynu weheynay magaalada Muqdisho ee gudaha dalka Soomaaliya waxa ayadana ayna la wadaagi doonaa haddii ay bayraahdo ra'iisul wasaaraha dhawaan la filayo in la magacaabo kaasi oo la sheegay in ay keensan doonaan ama laga soo dhaqan doono gobolka een Puntland iyo sidoo kale Tokan Jubaland arimaasina waxyaabaha ku soo kordho halkan ayaan ugu wadaagi doonaa waxaan ku maqli doontaan wararkeena warkan xiga hadduu aleedno intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doonana waxay naga tagaa sidaas iyo amaana Allah.